gabadha markay soo baxayseen wiilka joog oo ka dhacay anaga dhan waa naxnay markaas kadib wiilal meesha taagnay iyo gabadhii anaga dhan waa qaadnay. sida aad arki kartaan waxaan ka soo dhex hadlayaa caawa seeloonka lagu magacaabo qurux dumar oo ku yaala kasoo horjeedka saldhigga waaberi ee magaalada tan muqdisho. seeloonkan xilli ay shaqo ka socotay waxaa yimid wiil markaasi jaceyl haya iyadoo uu seeloonkan uu ku tabayey gabadha uu ifka uga jeclaa dunidan aan ku noolnahay. gabadha oo aad u baadigoobayey ayaa markaasi u soo bixi weysay, waxaana taasi ay keentay in uu markaasi bannaanka seeloonkan uu ku suuxo. ugu dambeyn gabadhii ayaa u soo baxday iyadoo markaasi la sheegay inay wada kulmeen, mar kalena uu suuxay. sidaas waxaa inoo sharaxaysa iyo sida ay ku timidba ama waxa ka dhexeeyaba Faadumo Maxamed Xuseen oo ka mid ah shaqaalaha seeloonka qurux dumar. anoo ay Faadumo Maxamed Xuseen oo ka shaqeeya qurux dumar, maamulaha qurux dumar ahay. anaga oo meeshaan iska fadhin oo shaqadeena noo socotaan waxaan aragnay wiil albaabka ku naqanayo saano u maray maamudo inta fadhiisiya marka ii sheegta, markaasaa waxaa dhisa ligi inaan aado waaye. markaas kadiba waxaa nool dhahay gabar inta ku jirto u baahan yahay wiilka. gabadha markay soo baxaysan wiilka joog oo ka dhacay anaga dhan waa naxnay, markaas kadib wiilal meesha taagnay iyo gabadhii anaga dhan waa qaadnay. mootadii la saar gabadh dhabteedee saartay, saani iskugu duubtay cabaar, way ku kor fikirtay cabaar. kadib wuxuu soo naaxiyo naqdi mootadii saartay, waraali gelisi asan waraali geli, wuxuu dhahay wax anku qawma leh, waa ku jeclasaan oo kan lahay ii gelin adi cabaar ee adi oo aad la sheekaysteen. mootadii saartay markay gabadh gudaha ay kusoo laabanaysay sadiga oo naqday mootadii oo kasoo booday oo wiilishaha mootadii dhan oo iska soo tuuray meeshii ay qulaabatay. markaasay mashabiyeedka inay istaagtay ee saas cajarkeeda u saartay cabaar ay ku kor fikirtay. wixii sheegas maliyaasay buu aaminsan yahay anaga dhan waa naxna naxtin way ku kor fikiree, way fiirinee. markaasay tii wiilaa waxay dhahay saan talo ma aha asiga wiilishii la hadleen inoo wajiga kor usoo qaaday inooga diiday. adi akhiiran markii dambe waa la sawirsiiyey mootadii la saaray, idi way soo laabatay shaqadii anii gabadha qabta la sheekaysatay aan ahay. waxay ii sheegtay mar dhow in la guursanayo oo ayidi ninka wiilkaani isku dhaceen oo mar hore ay kala hareen asxaab oo asa ka mid ee wiilish saaxiibadiisa ahaa, waxay dhaheen hiblaayo waa la guursanayaa sidii wixii alaan soo dhaadhiciyey oo buukiyeerka seeloonkan qurux dumar inay ay joogta gabadhii. adi akhiiran meeshii oo imaaday wixii sidii uu dhacay. kadib gabadhii waxay dhahday ani inaan u shaqeeyo waxma qofta la heshiis aana waayo oo barnaamij ay soo sheegatay wixii aan loo qabanayay. adii maanta ma aha dhaqitaanka iyo wixii loo sameynayo maanta wiiganito arooskeeda wixii sidii u dhacay. marka ma waxay kugu sheegtay in nin markaasi iyadu ay dalbatay ama jacayl kala dhexeeya inay guursanayso mise waa qof lagu darayo qofka ay guursanayso? maya heerkaasoo dhan ma isla keena, laakiin wixii igu sheegtay wiilka inuu wax ka dhexeey jiray eena kala hareen. markaasaa waxaa ku dhahay anaa taa waa weydii ninka adamaha keensataa ku dhahay jawaab dhan ima siin shubay iga dhahday. dhacdadii idinkugu horeysa miyaa qurux dumar ay aad la kulantaan? midiin ugu horeysa waay waxaan oo kale weligeen ma arkin anaga, maadaama qurux dumar kasta markeenin kamid tahay gabadhaasayti saasoo wax u dhacay. waaye maxaad ugu baaqaysaa marka dhalinyarada, wiilasha iyo gabdhaha ee jacaylka ka dhexeeya? wiilasha waxaan leeyahay midaan canaaha u noqoto dhowr maray gabdha qaaban magaalada baryaha tiktok meel walbay soo dhigeen. sidoo kale qaar ka mid a dhalinyarada magaalada muqdisho gaar ahaan dhinaca wiilasha ayaanu wareys la yeelanay. waxaa ku arkay wiil dhalinyaraha oo maaragtay xagga meeshan istaagan oo ooynaya oo maqan, marka waxaan isdhahaa ninkan nin cabsan waaye asdhaa, laakiin marka dambe waxaa dib ka ogaaday in ninkan maaragtay nin jaceyl aad u daran haya. marka gabar aad ugu jeclaa oo ay sheekaysanayeen waxay ku jirtay bukiyeerkan qurux dumar, marka midhaa waa loo soo sheegay intuu istaagnaa. marka anaga qof cabsan leh umaleynayna, ma umaleynayna qof maaragtay oo jaceyl haya wax badan ay ka baran karaan. naftay jaceyl aa maray qabtay waa ku sigtay ilaahay badbaadiyay, laakiin alxamdulillah hadda waa guursaday saasaa ku degay. dhalinyarada waxaan kula talinaa horta naag yaa lisraacin, naag haddii lisraaciyo waxaa waaye waa marka dambe waxay kugu tuureysaa wada qaldan. wiil dhalinyara da'deeda waa wiil madow oo maaragtay da'deeda ah maasha allah. marka albaabka soo garaacay gabadho weedii gabadh intii loo wicin ka hor saddex jeer albaabka hortiis nooga suuxay
محمد يحيى جينو رازن تي في مقدشو قلبه هي رازن تي في